ciidamada federaalka iyo waliba baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxay taasi ugu direen Allaha uu naxariistay ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse oo ku geeriyooday waddankaasi Finland. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyaheena Nimcaan Maxamed Bashiir. Allaha uu naxariistay Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse Yuusuf oo shalay ku geeriyooday dalka Finland ayaa waxaa si wada jir ah taasi ugu diray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Maxamuud Xasan Suleyman iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka iyo xildhibaanada taasida diray oo la hadlay TV-ga Somali Journal ayaa sheegay in boqorku uu ahaa shaqsi u ololeeya nabadda iyo horumarka Soomaaliya isla markaasina uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihi kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaa shalay ku geliyooday dalka Finland Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse. Boqor Yuusuf. Allaahu naxariisto boqorka. waxaan uga tacsiinayaa oo taasi u dirayaa ehelkiisii dadkii boqorka u ahaa oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Puntland madaxweyne cadde wakiilkii boqorka Boqor Burhaan Muuse xaaskiisii caruurtiisii iyo eheladiisii oo dhan Ilaahay ha u naxariisto waa la wada dhibanayaa. Boqorku wuxuu ahaa nin Soomaaliya caan ku ah mas-uuliyad badan oo aan boqornimada keliya ahayn kasoo qabtay. Wasiir wuxuu ahaa qaran, wuxuu ahaa hawlwadeen qaran, wuxuu ahaa nin aqoonyahana oo sharciga bartay. Ilaahay ha u naxariisto intii muddaha uu jirana haddana tiisi bay noqotay. Waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo aas qaran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse oo ahaa horena uu noqday xildhibaan ahaan jiray guddoomiyaha maxkamadda waxyaalo badan waddanka soo qabtay marna wasiirka difaaca ka noqday dowladda carta kana soo shaqaynayay nabadda muddadii dagaalada intay jirtay wuxuuna ku geeriyooday magaalada Finland shalay markii dahorkii isagoo la keeni doono tacsidiisa la keenay dugtiisa la keeni doono muqdisho loona qaadi doona qarka laakiin wuxuu ku dhashay gaalkacyo. Waxaan tacsi tiraayo lagu dirayaa Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan samariyay imaansaa dhaqaalaha inaga wada siiyo. Isaguna wuxuu ahaa muumin khaasa, wuxuu ahaa aabaha nabadda Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu ahaa kinka wuxuu soo maray, wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii Cabdiqaasi Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa. Waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. aad u maartay kuwa xumahay gaadiga ku timid boqorka. Waxaan u dirayaa tacsiya dhammaan. Waxaan leenahay ehelkii qaraabadii ka dhintay in sabab jamiil ah tacsiyo asagana allah u naxariiso jimil kudoos allaha jooyo. Markii waddiniya oo aad qiimo badan buu ahaa adduunyadan ilaahay Allaha uu naxariistay Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse Yuusuf oo u geeriyooday xanuun uu muddooyinkanba la jiifay ayaa meydkiisa lagu wadaa in maalimada berita laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo loo gudbin doono magaalada Qardho halkaasi oo boqorka loogu sameyn doono aas qarameed. Nimcaan Maxamed Bashiir, Soomaali Journal, magaalada Muqdisho.